anoo xafiiska jooga <gallum> muddo muddo dheer la ii keeni jiray ribod oo ku saabsan wixii magaaladu xalay <gum> ku bariy boliicku way keenaan marka waxaa jiray waxyaaba weligeyn aan dhibsan jiray mar walbana ribort ka ku qorraa haddana weli sii socda oo aada u dhib badan oo ku qoran in aad ribord ku akrinayso

dhibaato aada u weyn ayaan arkay noo daremayy marka aarna ciyaar bay ka dhigteen na mark ji ama baalbid laamdwa k md la aa waa kana anana waaw anuun iyo dhibaatada ay nagu hayso ilaahay baa og aarna waay ka dhigteen wa lag yaa ay kadhigte marka kalawarl isma waran iskama warhan annagana dhibka ynagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay kii dilayna wuu baxsaday lama hayo dhibaato aada u weyn ayay noqotay haddan waaan waxaan wacay taliyaha nabadsugida gobolka banaadir waxaan ku yii sheekh ibrahim salex dayfulla dadkii dilay malahaya my wli amays wlima soot marka weliway socota wlibwli waa basada wa socota marka anigoo ammaanaya saraakiisha laakiin ilaa taa laga soo gabagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiroilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay kii dilayna waa baxsaday ilaa kisadaas ay ka soo dhammaanayso waxaaweye amnigeenu gacanta noogu ma jiro waana runti way xanuun badan tahay ruti aad bay anuun badantah qofkii waa la dilay kii dilayna lamahayo waagi hore waaa la dhii jiray kuaamaleesiaad aan haybtooda la aoon aaabrigaas waxaan rabnaa amnigu haddii isbedel uu ku dhacay oo saay waa in kisadaas isbedesho hadday taasi socoto weli wax isbedelay ma leh amni laysku halayn karo ma jiro manaheedu saasu noonaa marka waxaan rabnaa arintaas inaan kuligeen aan shacabka soomaaliyeed oon ka codsana in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday kii la dilayna waa iska dhintay keliya eearintaa inaan soo gebagabayno oo loo sheego hay-adaha amniga waa la hubaa waa la arkaya dad soomaaliyeedunba ujeeda markay dilayeen dhinacay udhaqaaqayeen arkayay kuwa waxay ogyihiin meeshay tageen kuwa waxay og yihiin meeshay joogaan saacadan ayay oyihiin marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo waxaa waaye inay noolaadaan raba oo sida adduunka bani aadamka u noolaadaan raba siduu sheegay maxaanku dhahaa xildhibaanku dee waa inaan sida bani aadamka usoo riboodgarayno dadkan mujrimiintay nagu dhex jiraindhaa wngue jilaakiin weli intaaa wax qarinayno oo aan la sheegayn oo qaarkeen laga yaaba saacaddan inay shah la cabayaan ninkii ibraahim saalx dayfullaa dilay درجة بني آدم لماذا كاس قف كاس وكوسية شك كوميتشن إنه كوسية بني آدم نيمة إلهي بشرف لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بني آدم كإلهي وكشرف بنيسية حيواناتك كله وحيوان قف كا إنتو قف كإبراهيم شيخ إبراهيم سيرح ضيف الله الدليل

وإلا أنه مركا لانها هي بني ادم كان معناها هذو وحوائل خولس قوانين قوانين أي نورش ولاده وبني ادم كو ليفل وكنا اللي هاجرة وأه حولها كسر إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل هدانا قلنا مركا قاركود بني ادم كو حولها وكسحويه وكسحو معناها ومركو رولس كالله وتالا جليله وتالا جليله مركو هوس وكد جواه marka waa in aynaan hoos uga degin meeshii ilaahay noogu talagalay ee baniaadamkuagaal iyo muslima meeshay ku noolan ataa gaaladii baan ka sii hoosaynaa way adag tahay in ninka madowgaa ee maraykankaah ee black americanka wiilkiisu markuu jariimo soo galo ee gurigiisa soo galo inta uu boliska la hadlau dhahaa wiilkaygu waa ka shakisnaya waxbuu soo sameeye calebal ha la waraysto laakiin inagu kii sheekh ibraahim saalax dayfullah dilay baynu canjeerada la cunayna waana qarinaynaa waana ognahay sidee baan marka ku dhahaynaa anagu muslim baannahay oo beniaadam baanahay oo sax baanhayseen ku dhihi karaa kaasaa gaal ahoo madowa hoosehseen ku dhihi karaa kaasaa iiga dhow qawaaniinta iyo shuruucda iyo levelka loogu talagalay inay beniaadamka ku noolaadaan marka dadkeenu waan dunay kqdi baa iaga duay hoos baan galay aankosoo kano aligeen hoos buuooraa stil waaau baaahay ligee iu kor soo aad ayaaubaa daaay abka somaaliee gudaaa anigoo mar kal aan kuli umahad la ciidamadeena arintaas acabka soomaaliyeed ma abto habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada